أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد. أولا إلهي سبحانه وتعالى وما هذا سكله مرك حكته وحنو مهد علينا إن مرت شرف كأخيارته لما أنا دات كم إيش أنا سكوي ميت بنو مهد علينا إن وحنو سكوي نماني هل كان إن قلبته إن أنا سكو حسوس إنه سكو نبرنه إن مهم دو إلا ذا هاي إن أفكي إنه هو إن فرته qoraalka iyo ku hadalka intaba waxaan la joogaa qoraayaal badan muallifiin iyo abwaano iyo dad badan oo akhyaar ah oo bulshada qaybeeda kala duwan baan la joogaa insha Allah ta'ala in wa iskaga sheekeyn doona in wa ku mahsantiin in aad ka soo qayb gashaan in waxaan la joogaa in shirkadda daawacada buuga Scansom ee walaalkeen Maxamed Sheekh baan la joogaa meeshan een sidoo kale een farshaxanka iyo dhaqanka Soomaaliye meesho ku idin yahay booga waa gadan kartiin sidoo kale baahda media een waa u mahad celinayna si walaashin deeqay iyo een mahad Dalmar TV een iyo Soomaali National TV intaba een waxaan barnaamijka insha Allah waa furan doona kulay umad muslim baanahay kalaanka Rabbi subhanahu wa ta'ala baan ku furan doona kulay shariifki baan noo soo galay hadda noo imaaday een waxaan ku soo dhaweynayaa sidoo noo baraarujo shariif xali fala tafadhal أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم. نشرف قد ما سي هي لي ان وايده قران والدعاء وبدن مركه دعاء اسنا الله نو انفع الله نو اقبله ان نبينا صلى الله عليه وسلم مركه لا سو دري ان ايات قران الله سبحانه وتعالى وحو كليه وما ارسلنا من رسول الا بلسان قومه الهي الرسول ما سو درين حدو سو درنا وحو سو درايو امده او سو دري لوقدود يو اوغلا سو دراي يعني نبي كاستو قوم كسو لو سو ديرو يعني لوقدودو كو هدلاي marka een muhiimada luqadda ay leedahay bayna taasi cadeynaysa marka shariifka aad buu maasan yahay een insha Allah taala een waxa meeshan la joogaa akhyaar badan een san joogna waxaan joognaa Somali Community Association of Ohio kulli een gudoomiyaha baa jooga Xasan Dheer marti u nahay een asagaan marka insha Allah inuu noo furo aan ku soo dhaweynaa insha Allah taala fala tawaddal mashkura assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ilaahay baa mahad iska leh ana u mahadnaqayna marka xigta waxaan runtii idinku mahadinayaa imaatinkaad noo timaadeen oo aad ka qayb galaysaan xafladan taariikhiga ah oo ummadda Soomaaliyeed waxgalka u ah oo ah maalintii la qoray farta Soomaaliyeed martina maanta ay noo yihiin aysan noo suurtoodeen haddii uusan runtii محمد شيخ حسن هديو سنو إيمانين أو سنرنتي أباب الكاد الله هنا سنو سورتو دين مانتي سيدو كلا لقن يقان كي ديريوس أو أساقونا ماشن وحا فرشحنا ماشي يالا نو سميي بانا سيغن رنتي إيو إخيار تكلام باشتور عبد الكريم شريف قفل بو ماشي يميد ومهد سنيه وسيونا دواد وحا ماشي فرديو كلا نلها مجلس علي مير علي مير تاريخ الصومالي ده وحويان الصومالي تاريخ وسوق قبسة تا لكن قف كدون نول يا تاريخ لسنا نما حقر كرو علي مير هو هنك هستي صومالي توس ومرو بدت صومالي يا تريان اللي في بقى مش أسوي نما أنت نلتشو أبوان صومالي يد أو تاريخ ديو نول نول فرد ده أنا وحيا لها فرت الصومالي أب صومالي وين كوهذا الله mana dhaho anigu ummada Soomaaliyeed baan dhahay ma dhaha dadka af Soomaaliye ku hadla waayo ummada Soomaaliyeed waa dad aad u ballaaran oo ku nool geeska Afrika
waxaan aaminsanahay dadku waxay yiraahdaan soomaalidu waa 8 milyan laakiin anigu waxaan qabaa inay tahay arrin siyaasadeed ee soomaalidu ay tahay 4 milyan ama ha ku noolaadaan kenya ama ha ku noolaa waayo adduunka tuulo kasta adduunka waxa ugu yar waddan leh magaca fiji oo pacifica ku yaalla waxaa ku nool dad soomaaliya baa ku nool brazil 8 kun oo soomaaliya ku nool waddan kasta adduunka jooga qof soomaaliya baa ku nool marka dadka meeshaasna jooga soomaaliyana buuxiyey xeryaha qaxootiga buuxiyey badaha buuxiyey ma waxaan dhahaynaa waa 8 milyan marka waxa weeyaan runtii dadka isaga ah luuqadda uu leeyahay oo ilaahay mahadiis ay tahay ay tahay qaaradda keliya dadka keliya oo afrikaanka oo luuqadooda ku hadla waddamada dariskanala ah waddan walba wuxuu ku hadlaa 9 luuqadood 7 luuqadood etoobiya waxay ku hadlashaa 84 luuqadood bay ku hadlashaa kenyatu waxay ku hadlaan 38 luuqadood bay ku hadlaan dadka soomaalida meel alle meel ay joogaanba waxay ku hadlaan 1 luuqad bay leeyihiin oo la yaado luuqadda soomaaliga oo isku afgartaan oo ay walaalo ku yihiin kuna midaysan yihiin waxaan qabaa maanta civil warkan galnay dadka soomaalida waa tuu kala qaxay oo meel walba kala aaday subaxii markaad soo toostaan waxaad aragtaan 2000 oo website baad aragtaan qofka kastoo soomaali wuxuu og yahay qofka soomaaliya australia lagu dilo kan xamar ku dhashay wax walba oo dhacabaynu subaxii fiirinaa haddaan farta soomaaligu inoo qornayn inta kenya joogtaa sawaaxili bay ku hadli lahayd maanta qori lahayd kuwa etoobiya joogaana waxay qori lahaayeen af amxaari bay qoran lahaayeen kuwa carabta jooga af carabi bay qoran lahaayeen kuwaanu noqon lahay waxaa ina mideeyey waa fartaa soomaaliyeed oo ay dadaalka u soo galeen dad soomaaliyeed oo ay suurtogeliyeen waxaana leenahay ilaahay ha u naxariisto wayna ku mahadsan yihiin wayna ka faa'iideen qur-aanka kariimka ah oo minisilka ilaahay soo dejiyey baa inoogu qoran maanta oo farteenna ay ku qoran tahay luuqaddeenni baynu qoran haddaad dib u laabataan waqtiyada hore gumaysiga magacyada soomaaliya sida loo bedelay waxaa jira waxyaalahan maanta isticmaalo maxaa ka mid a guddoomiyaa la yidhi af soomaaliga ma aha ma jiri jirin degmaan jiri jirin maareeye agaasime sarkaal maxaa la dhihi jiray wax kasta waxaa lagu bedelay far soomaali af soomaali baa lagu bedelay taasna waxaa keenay dad soomaaliyeed oo runtii dadaalay in la xuso oo waa wax meesha ku jira weeyaan that's why maanta aanu samaynaynaa anigu waxaan ahay inaan hadalka fura baanu istaagay rag taariikhdii yaqaanay oo goobjoog ahaa oo iyagu go-aanka wax ka sameeyey iyo rag qoray oo waxa maanta inoo yaallo bandhigga halka inoo yaalla ragga inoo sameeyey waa meesha fadhiya oo runtii keynote speakerska iyagu noo ah anigu inaan furo unbaa qorshahaygu ahaa laakiin waxaan idin sheegayaa dadkiina dhallinyarada ah iyo dadkan soomaaliyeed hal arrin oo aan xaqiijinay baa jira halkii aan xaqiijinay waxa weeye ilmaha haddaad qur-aanka barto oo 14 aad xafidsiisiyo 100 oo uusan af soomaali aqoonin wuxuu la mid noqonayaa qof ajanabi ah oo diinta islaamka yaqaana laakiin hadduaadan weligaa qur-aan geyn oo hal maalinna aadan geynin oo af soomaaliga ku hadlo ilmuhu wuxuu noqonayaa qof muslima waayo dhaqankeennii oo dhan baa wuxuu yahay luuqaddeennibaa waxay tahay waa muslim sidaa daraaddeed nimankiina dhallinyarada hadda guursanaya iyo gabdhaha iyo kulligiin waxaan idinku dhiiri gelinayaa inaad luuqadda soomaaliga ilmihiinna bartaan maaha luuqad xun waa luuqad riij ah horumar bayna samaynaysaa waxaa meesha inala fadhiya macallin ka dhiga jaamacadda ohio state university waa jaamacadda ugu weyn america macallin buu ka yahay af soomaali uu ka dhigaa sanadkii waxaa ka baxa 300 oo arday baa ka baxda oo ardaydaas luuqadda barata meesha haddana la fadhiyaan ou baa laga dhigaa jaamacado badan baa laga dhigaa afkii marka waa koraya hadhow marka ilmahaaga inay awoodi waayaan adigoo soomaali inay aqoon waayaan waxay qoraan waa nasiib darro magaaladan haddii aan gabadhaanu noo joogin albaabkaanu ma furnaadeen marka ku dayda nimankiina businesska lahow sidaas oo kaleeto ugu dayda gabadha xaawo la yidhaahdo sidoo kaleeto dad bini aadama baynuna sharaf baana leenahay maxamed sheekh xasan waa noo yimid waxaanoo buuga buu noo keenay marka maxamed sheekh xasan waxaan rabaa inaan maxaa leedaha kusoo dhaweeye oo runtii nin taariikhyahana oo soomaaliyeed wey waa nin weyn waana ixtiraamaynaa wuxuuna noo soo jeediyey inuu noo dhisi doono library magaaladan laga dhisi doono oo weliba halkan library aan ka dhigi doono soomaaliyeed oo noo ofergareeyey inuu buwaagteena noo keenayo marka maxaan faarax aad iyo aad baa u mahadsantaa walaale thank you very much abwaan calimire oo heesta qaranka noo alifay halkan nagula sugan insha allahu tacaala asagan kusoo dhawaynayaa in munaasabadan waxaan u dhaafayaa taariikhdii soomaalida hod waxaa jiray nin dhallinyaro ah yaa u xodamcay inuu sameeyo
أرين صومالي دم قرن سعوترطة نن لالد كيس عربي هاي لكن صومالي وبي جبلة تقي نن كهرو حلو تري ياسين مالو نشري ياسين عثمان مالو نشري إينا كاسي ولد تقول لي إله هذو سخاوة الدين نك الله وحي يقول لك ليه قدي وحي يريد أن يرى عن صوين صدح لقوب يطلنك لا يسوك حيسينه صدح يطلن ما ينقضين صدح يطلنك ليه قدها أيدوك انتقانين ليه قدها بأولي تريني كلوب بأولي تري كلوب بأولي تري وكلاب جال أولي تري مركز اللي انجليزي كبقيين وحسن ان يال لو قال وحي لهن وحن هاي كلاب بانو هاي كلاب اللي عيار ان عياران ين الشيكسان وحس لو قال يحي سياسه لو ما قال ان قالان كلوبك نو كلاب كلو قال مركي اي حوغستين اي لا بحن سومالي ليج سياسه لا بحن سومالي اسوا البرغا سي لا بحن اما كل اسوي سي بي هاين بي هاين marka nimanka taariikhda ay soo mareen iyo heerka ay soo galeen wax la sheegi karo ma aha waxa waxa doolina hadda hadaynu in kastay Soomaalidu hay yareeyay burburtay oo si noqotay in nimanka la istaba qabto oo sidii loo soo noqleeyo Soomaalida ayaa loo baahiyay waxa kale oo jirta Soomaalidu yaa bayleedahay adduunka meel allaale meesha tagto magac bay ku leedahay wax magacay ku leedahay ama ha xumaado wax la yaab ku wax booba laakiin meel allaale meesha majaajida laga sameeyay adduunka boqolkiiba sagaashan waa soomaali wax masaajid ka sameeyay misaan ka tiray ha waxa jirtay bari dhaweyd waxa jirtay bari meel maxuu ahaa magaalada laaliga uu leeyahay ayaa mid baa wuxuu ka dhigay meel u dhow masaajid ka furtay meel buqor uu lagu caabido ninkii magaalada xukumeeyay ee talaaniga ahaa yaa yaabay yiri ninka la sheegay halka diinta ku haya meesha ceerish arushka u sameysay aan kasoo burburiyo markii uu dadka soo burburiyo yiri intaana ma horta ka burburin ninkana waxan wado ma si eegti oo si akhri diintii uu si raac ugu bartay waa uu jawaabay isagii waa akhri taa goyim waxa wax yeelaysa أريش كان بدومي أنا أنا كل سيا بس أنت كأقل سيا بس أي يوم بكرس نكري وأنا سلام مركب واحد كل هذا حقة صومالي ومركب ركتو ما لا لا مش ركتو حقة حقة دينت أدي أضرب قهوة فينا يصح قهوة فينا تاسينا واتي واتي هالك هذا نصون لغة اللقاط لقاط هرتوا سيق ليقيسا لكن فرتي واسيح وقيسانسة فرتي واسيح وقيسانسة لقدنا آدي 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 حوق ولا يظهر لقد الصومالي وحال ذي الشيقية إلي حوق لا يظهر إنجريس ذا هذي اللي يقول مارك إنجريس كو حيليين مثلا مثلا يبقى يصو قضية وحيليين هير هي ذير لا سليين هير ذير عرب دار وحويان هنا إيا هناك لا سيليين لكن صومالي وحوي هل كان هل كير هل كو هل كاس وأفر هل كير لا كير ليه أفر صومالي غلط ويكو وحي كير ليهن قال إنك بحر كافرها هدان هل كاس صاره وحن كساري عربي هدان تريد بحر كميسك جنب بان كساري جنب haddii kala oo waxaan oranayaa daraf baan ka saaray oranayaa ingiriisiga waxaan ka oranayaa waxaan ka saaray side ho ama hataa inta suu koona ayan ahayn koona ka saaray leh koona ka saaray leh hadii aad doonto waxa jira hataa maxuu aha border baan ka saaray laakiin soomaaliga wuxuu saaray yahay gees wuxuu ka saaray dhinac wuxuu ka saaray barbar wuxuu ka saaray hareer wuxuu ka saaray doc wuxuu ka saaray go wuxuu ka saaray gootin soomaaligu waa ka sagaal meelaha weyn aad iyo aad u badan marka soomaaliguna luqad wadan leeyahay
waxaan kale u sheegayaa dhalinyarada soomaalida ee luqada qorta waxaa jira meelo ayan marka hadday bartaan ay dee markii hore ku talageliyaan masalan erey soomaaliya oo tac ku dhamaadaa ma jiro tac xarabka la yidhaahdo erey soomaaliya ku dhamaadaa ma jiro erey soomaaliya oo kac ku dhamaadaa ma jiro ka erey soomaaliya ku dhamaadaa ma jiro erey soomaaliya oo laba shibane ku dhamaadaa ma jiro laba shibane erey ku dhamaada ilaa haddaad leedahay weyn waa ya-yana uu ku dhamaado laakiin yacdaasi waxaa weeyaan fawl ee ma aha shibana ma aha waa shaqal markaan ku leedahay yey yey baan ku yey labada yood baa meeshaa ku jira yada hore waa shibane tadabana waa shaqal markaa saas soo kale yaa marka aan ku leeyahay shaqal mu noqonayaa marna shibane si waqdaya marka waxaan ku markaan leeyahay awr qaar baa markaa oranaya waa adigaa le laba shibane erey ku dhamaadaa ma jiro wayara awr laakiin waxaan idin xusuusinayaa masana again wacdu waa shaqal ee ma aha shibane awr markaan leeyahay laba yaa ugu dambeeya awr marka waxa weeyaan waxa weeyaan waa aada iyo wacda oo shaqala iyo ra shibana wataasina wataa intaa marka maxaan kaloo dooniya maxaan kaloo aan ku daraa waaye heestaas afartan iyo toddobadii bishii julaay afartan iyo toddobadii yaan heestaa alfay igamay ahayn wadaninimo aniga imay ahayn may ahayn wadaninimo ima ahayn ka alfay marka salaadiinta iyo garaadid ay inoo yimaadaan yaa heesaa carbeeda loo qaadaa hala hala haya edwefaladaya heesaan kasoo loo qaadaa markaasaa ihi oo nimankan garaadada iyo salaadiintan imaanaya miyay garanayaan waxaan ay dhalinyaro u qaadiso mid ay garanayaan maad u qaadi u samaysa markaasaan soomaaliya toos sameeyey waxaana midhuhu ahaayeen soomaaliya toosoo isku tiirsada hadba kiina taag daran taageera weligiin idinkaa isu tooqaayo idinkaa isu taamaaye aadamuhu tacliin barayo waddankiisa taam yeel tiro caadhiyahoo dhexalaa sideed laydin soo tubay oo nimo tobolla meel maray oo cadowgeel idin talin yacni waa laydin qabsay faransiisku inbay qaatay talyaanigu inbay qaatay kenya inbay qaadatay etoobiya inbay qaadatay wataa aan leeyahay tiro caadhiyahoo dhexalaa sideed laydin soo tubay oo nimo tobolla meel maray oo cadowgeel idin talin tuldo geelahoo dhexala tuldo geela oo dhacan yaa joogasho budhedhaan ma dhulkaas dhalee tegey baan ina dhagax u tuuray waxoogaa tuldaa la dhacayaa waa laga dib ordayaa intaasoo nin baa ku dhimanaysa laakiin dalkaa dhan waxaa laga yaabaa nina inaanu hadiikeeni u qiiroon ale tuldo geela oo dhacan baa joogasho budhedhaan ma dhulkaas dhan ee tegey baan ina dhagax u tuuray markaasa markii dambe ugu gooyey ani waxaan la qiirooda waxa weeyaan dalkan dhibaatada haysta iyo iyadoaan cidiyo ogeyn oo aan cidi u qiiroonayn markaan leeyahay hadba waxaan la tahaa oo togoga uga qayshaa nin dalkiisii cadow taabay oo u talwaayay baana heesuna saasay ahayd heesaasina saasay ahayd marka waxa weeyaan dee waa taas waxaa jirtaa luqada soomaalida luqada soomaalida mar kale aan ku noqday xoog bay leedahay xoog bay leedahay haay yaan la dhaliilin waxa weeyaan markaad doonto ereyadaa doontaad ku qoranaysaa nin waxaa jiray meel aanu beri yaani waxaan waxaadi jiray baatiri baatiriyaal baanu laba baatiri baanu habeenkii soo xadi jiray markaasaanu idaacad meel taalla ku dhisi jiray ku dhegaysan jiray baatiriyaashii baa meesha laga qaaday yuusuf xaajida ninka la yidhaahdo u ahaa ee gabadha berigii dowladda ku jirtay dhalay qoletaaliduha marka yuusuf xaajidan baa ka warhayo haleen meesha laga qaaday
وراغو إيه صاقرا ويل بيجي سولي وراغو بقى فرنت إلا هو آخر سنة يا حضو ضانية وحويل وحوي يجي صاقرا دبر لياشي طاق لياشي هرية للجي إيه ورلا نشيه مجالا ده حديد عاديسه قورية واحدة أنت كهريسة يا ورقاد يسوتي قورية واحدة أنت كهريسة ورقاد يسوتي مركا إنا كي واحد مو ورقاد وفرطه مو قرن لكن أنا مركا وان قصة واحد ويان باترياشي مش يا أنت القاضي دينو مل دينو هو لقط شاط كره يلقيه مركا سكو يوشي قالوا حلي بهالي أنه قاضي شري إذا عدى إنه كله قصة شري مش والله قاضي إيه هدا المجالات عايزه وأدون سرير لوجي مجالات يل حم خالد هذا سول دول دول سول قصته أنت هذا أنت قل ساعة روح كهر وراجع إيسو إيكان إيسو جد رجعيا طب رياشي هري لا لقي إيه ورل الشيء هي مجالات هدا عايزه قورية واحدة قورية واحدة أنت كهر رئيسة ورقاد إيسو تبي فصوها مرك على القصة الصومالي ما أد يا أد يا أد الحق ولا يضحي وحنا ذلا يحي يا لا أقول هذيل الأجو سد حقة المرتدة قبايا يا جرار يا هذيل الأجو واحد وهر سام كو مش وهر يويا واحد شيء ما له حراسة أنا قوي سرنا قوي شيء قلنا وقوي قو هذا واقف حيا واقف حيا لكن وحها لين قبل قيس بنت وحي البولشو تالس ودي بدالي او ان لو دمبرينين او كيله حديدي بي سديقت دونتاي مركا ديغان تري هي وخبش على وخو خليين وخلي على وخو اسكو دري ولها اوغادين ما دغالنتي نمكن ساق يما لا دغالنتي كو اسو لهدي مركا سي وخو ليهي لو اليدو ساعه دي بدالايا مركا سا قولاد لو دو ورتا اورايسا نكيل سعلها يوني هو ساعة ديوكا كقل او ايقار كردك سي آنو مارتي آدو ماشي الساعة ماركا حد يلا يغلو ديوكا يغلو غلو اسماعي يكولي لكو إساقا مالايا ساعة محي ماركا ديوكا يرقيري سكوف غليان إلا كل يغلو صعي مالي ماياني ماركا وحو ليه هاي على اللوحو ساعة سوكالات هلو إساقا آدو قد دي رايسو حدان لايو فإذا يهلشو يان قرال الله يبويل ماركا وحو ببولشو تالس oo diba dhalay oo loo dambaraynayn aniga loo lisay oo kiila hadiiday bay sidigtan dantaay yaa waxa ku dhalsaa war kasil war diba ka qab ya deegan jeer ilaahay baxshay ee dunida maanshaysay ragaan dirisnay dooxeer hadaan anigu daadoonsho waxa adiga duug kaga noqon ba iga digi waayay wiil faayda ilaahay ka qab ha marka waxa weeyaan hadalkii intaasan kaga baxaya waxa leeyahay هل اسكا مخا اها لو وخا هلينكا اولاد iyo dhibaato iyo waxan wax laay wax ina tariye ma jirto Soomaali baa tahay wax weyn meel aniga ka shaqeeyo oo aan meeyaa nin cadaana yaa roobe waxan soo kaxeeyay laba nin oo ila hoos shaqeynaya laakiin labadaba cadaan yihiin yaanu kaay waan ka barasaa ku xiga waxan labadan wiil way la shaqeynayaan mushaar qor saddexdeedii baa joogna isoo halkaas oo kala fadhiya laba kursiina halkay u yaaleen haduu yiraahdo war fadhiista waxaan la hawlid ka martay fadhiista wuxuu yiraahdo John fadhiista halkan helnis halna gaariso markaas inta ku aamusanay caaw iska jaagayno adigu markaas aan maraar dilay waan isoo waxaan dabayna ka baxay meeshii markaas aan sanayay kooma waraaq reeruhu uu qoray yoolayo ninka madaxda loo ah xabiis la wuxuu wax shooday maxaa ku sibirisay lagu oran waay waan soo yar hadkay وأمرك إليه الدولة دي مدى بقى لحبنا وتكبع دي الحلق مركزة أنا حفيظ فرية والله من الصومالي هي أن أحويد الدين يعني ياكي ودوني إنو يشيغو هواني معلمة عطانا وبورمي أقل كيدي روب دميي يدوني إنو يشيغو إلى هذا الدساس على عضية وحققه يسوسو سعدي سعدي بو سمو تاغني شري صفكي ما قالين سوسو سعدي سعدي بو تعال برك هذا فقري شاري ما ضوان انت كان فايك قال وحده كان كولي برك اصول لينك ما قالين لينك مو قالين انت سمر طلعي ويا يا حناقي هر لينك دويس اكتي سيستاغ صح وحناقسيه مركا وحا ويان
ninkii maalintii lahaa iska taaganow alo iska taaganow ee labada cadaanka yiri hal kursi gabadhiista waa la waakii markaas saasaan kaasan calankaas ma ilaawayo ma ilaawayo calan marka waxa weeyaan soomaalidu waa inay calanka waa inay ogaataa waxaan kaloo idin sheegayaa waxaad arkaysaa nin bara saaba oo calanka u saaran yahay oo calankuna saa yahay saasoo kale yahay saas uu calanku yahay war soomaalida calankiina marta war calankani waa foraraa war ilig qudhu dhulka ku beegan ilig qudha yaa dhulka ku beegan waa khalad war markuu saxda yahay waa markuu laba ilig dhulka ku beegan yihiin war marta war marta soomaalidu ma taqaan in badmaa noqoni hadduu saxda yahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan hadda rabaa inaan u yeero ambasaad cabdikariin oo ahaa waagii dowladda dowladdii soomaaliya safiirka ugu dambeeyey magaalada waddanka mareykanka inaan mataqana u yeero sidoo kale meelaha nooga yeera insha allah soo dhawo mahadsan bismillahi raxmaani raxiim hadda cali mar hadduu ka horeeyo waxaad sheegtaa macno ma yeelanayaan marka cali aad baan ugu mahad celinaya waxaan rabaa marka sidoo kale inaan u mahad celiyo guddoomiyaha xasan cumar abaabulkan quruxda badan ee uu isugu yeeray sidoo kale ninkoodaga noo yimid qunyaanka quraaga ah maxamed sheekh xasan aada baan ugu mahad celinayaa waa loo baahan yahay eventigan oo kale ama in laisu yimaado af soomaaligu waa af qani ah runtii markaad fiiriso ama gabayada sidau abwaanku cali mire u sheegay af soomaaliga qoritaankiisa dhib badan baa laga soo maray haddaan wax yar uga noqdo adi arrinta sida loo qoray markii la qoray dowladaha carabtu oo maana gelin markaas arab liiga 72 ba ahayd laakiin haddana waxay yidhahan waad gaaloobaysaa hadda af soomaaliga qortaan afka hadii la qoro soomaaliga waa dad carab ahtiin marka hadda carabi ku qorayna af soomaaliga bal idinku qiyaasa markii lagu qoro af carabi af soomaaliga intee beesh buu qaadanaya halkii xarafba marka arrintaas dhib badan baa laga maray runtii laguma qori kara hagood hagood hagad hamarka dhib badan baa laga maray diblomatikaly dhibaato badan bay keentay oo ay yidhahaan dadkan soomaalidu waa dad aada isula weyn carabnimada ay ka cararayaan hase ahaatee waxaa la qaatay xarafka sida loo qoray laatiinka arrintaasu waxay sahashay dadka soomaaliyeed inay ka baxaan gunnimadii aqoon darradu waa mid qoritaan iyo af kaliya maaha marka waxa shaqsiga adiga kuwa aad inta qof u yeerato aad leedahay ii qor hebelo u waa arrimo personal ah ama xaaskaa ku saabsan ama gabadhaada ku saabsan ama waxay ahayd intaan la qorin 72 ka hor in qofku u tago qof wax qori waxaa lagu qori jiray af talyaani iyo af carabi iyo ingiriis waliba southka anugu meeshan joogay waxaa lagu qori jiray talyaani iyo carabi marka haddee islaan joogto baadiye ma taqaano af talyaani af carabina ma taqaano arrimihii shaqsiga ah loo qori lahaa gabadheeda waxay noqotaa wiilkooda noqdeen waxay noqonaysaa nin qalaad inuu waxay qoro horta waxyaabaha ugu muhiimsan af soomaaligu uu ka saaray dadka taasaa ugu weyn dalku dal aan afkiisu qorayn xor ma aha saan aan ugu haysto culturally sababta gumaysiga ugu xun ma aha midka lagugu gumaysanayo laakiin markii maskaxda lagaa gumaysaa ugu daran marka aada baan dowladdii kacaanka barakaysnaa dadku waa kala laabtan lakiin waa oranhayaa waxay qabatay nina ma xaqari karo waxa aada nasiib darro waa maalin baan waxaan fiirsanaya jabuuti lagu dhigay af soomaaliga jabuuti waa dad soomaaliyeed way ku faani karaan soomaaliga la qoray waxa aada nasiib darro ah hal mar xataa ma xusin dowladdii suubisay af soomaaliga in ummadda soomaaliya af soomaaliga loo qoro hal mar ma mashin karayn macnaha taas macnaheedu waxa weeye waa waxay ku tusaysaa in dadku ayna gaamurin caqliyan markaad sababta waxaan rabaa waxaa la siiyey waliba waxaan rabaa inaan ku soo celiyo waxaa la siiyey af soomaaliga intaan la aadin ololihii qoraalka waxaa la siiyey dowladda soomaaliya bilad unesco qoritaanka afka soomaaliyeed sababta wuxuu af qani ah laakiin aan qorrayn ya ha marka de macalinkii waa nala jooga abaankii nala jooga wixii aan qaldo isagaa sax doona laakiin arrintaasu waxay soomaalida gaarsiisay adduunka in safaaradaha nagan ku dhigana magac af soomaali afafkii kaleo aan la joognan in hoos lagu dhigo taa laftigeeda sharafa marka qof aan af lahayn macno mala marka waxaan aada ugu boorinahay qorayaasha intaan dadkii waaba sii dhammaanhayaan in mar walba muxaadarooyin la dhigo in communitygan xasan waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha dadka baamushurkaas u sheegana waa in la bixiyaa fundraising la suubiyaa in dadka soomaa dhallinyarada soomaaliyed loo dhigo af soomaaliga oo volunteerism la suubiyo oo halkan loogu dhigo laga faro iskool
baalkii ah markay ka soo baxaan afta iskuulka waxa la yiraahdaa in af Soomaaliga la baro in aanu ka hadalo loo yeero markii xogaa la joogaba dadka la isugu yeero taariikhda afka laga hadlo gabayadii laga hadlo dadkii gabay yaqaanada abwaanada loo yeero in runtii aanu dadka quraaga u yeerno waa laga maro sababtoo afka ugu baabay haddii aan afkan ingiriiskooda arkaysaan intaa waxaa lagu hayaa waa la daba taagan yahay afka haddana laba taagan iska baabaaya marka arrinta dhallinyarada soomaaliya halkaa joogta inta badan afka ma taqaano waxay yaqaana af ingiriis reerkiina aabihii hooyadii baa kula hadlay af ingiriis hooyada abeed wiilka af ingiriis kula hadlay ma gabadhii muxuu ku falaya afkii soomaaliga markii yaana ku rafanayna nuxurku waxaa weeye aad baan usoo dhaweynhayaa waan u mahadcelinahay guddoomiyaha iyo maxamed sheekh xasan imaashadu yimid arrintaana waa arrin muhiima ummadda soomaaliyeed siyaasadii hadda galmay waxaan ka hadlayna maanta waa language language-ku wuxuu ku xiran yahay waa lagaa maarmaan ummadan language leh waxma noqon karto marka mar labaad mar saddexaad maxamed sheekh xasan aad baad u mahadsan tahay guddoomiye aad baan kaaga mahadcelinayna arrintan sii wada waa mahadsan tahay maxamed sheekh xasan baa noo jooga oo kii speakerka noo ah insha allah waa ku soo dhaweyn doona wax yar waxaan rabaa inaan sugaan xaggeeda u wacdo aan u yeero cabdisamiic insha allah siduu gabay meeshaan nooga tiray cabdisamiic soo dhow asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan malaynayaa maanta gabayga wuxuu iga noqonayaa af soomaali luqadeenu waa luqada ayar horta oo raadraaceedu yaryahay waxaa jira waxyaaba fara badan oo marba sii bedelmaya hadda geel oo kale geela inuu geel yahay inuu gaal yahay wax kale hoba weli lama hayo marmar waxaa la yidhaha waxaa jira waxa la yidhaha xeregaal iyo hadhuubgaal marka markii hore ma waxay ahayd ma xeregeel bay ahayd oo inagaa bedelay ma waxay ahayd maxaa tu hadhuubgaal bay ahayd oo inagaa bedelay luqadeenu inay dabar goodo waxyaabaha ka qayb qaadanaya waxaa ka mid ah soomaalidu waxaa la yidhaha waa dad ka qayb qaata xagga beenta haddii uu baadiye ku dhasho la yidhaha xaggee ku dhalatay tuulada ugu dhow buu sheeganaya ama degmada ugu dhow inuu runta sheego waxaad mooda tigidhin la siinayo waalidiinta oo kale caruurtooda nin talyaaniya wuxuu joogi jiray mombaasa waxaa la yidhi maxaad ugu hadli weyday af soomaaliga luqadaha kale waad ku hadashaay waxay yidhi soomaalidu iyagaa jecel luqadaha kale inay kugula hadlaan hadda waalidiinta oo kale waxay u haystaan haddii aanay caruurtooda ingiliish kula hadlin inay jaahiliin yihiin marka waa inay ingiliish kula hadasho dadkaan barin caruurta eed ma laha aqoontana waxaynu u naqaanaa luqadaha ama ingiliishka ama talyaaniga ama carabiga saas oo kale oo qofku nin weyno hadduu doono jaamacad ka baxay ama isagoo qaangaadha soomaaliya ka yimi baa markuu luqadda af soomaaliga ku hadlayo wuxuu soranayaa niman waxba aqoona jaahil baa lagu moodaya marba dhowr kale moodo ingiliish ama luqad kale u dhex gelinaya waxaa jira hadda kelmadda abwaan oo kale intiina halkaa fadhiday inta maqanba marka la weydiiyo waxay u yaqaaneen dadka halabuuraha ah abwaankuna asal ahaan wuxuu ahaa nin weyn oo waayo araga oo hadduu doono halabuuro uu noqon karaa sida calamiro oo kale oo wax la weydiiyo maalinbaa su-aal baa laisweydiiyey waxaa la yidhi kelmadda la yidhaha su-aal iyo jawaab labaduba waa carabi af soomaali maxaynu ku leenahay barnaamij raadio muqdisho ka bixi jiray oo la odhan jiray weydiin iyo warcelin baa la helay markii dambe qolyo dhallinyaro ah oo arday aan maalin su-aalan waxaan weydiiyey waxaan ma taqaanin falma abiyane af soomaali ma ku taqaanin iyo falma abiyane iyo fal abiyane af soomaali ahaan markii lagu weydiiyey waxay yidhahaan maya maanu maqal kelmadahaas waa kelmado cusub waana in dhaaragti feeb iyo dhaaragti feeb hadda waxaa la yidhaha falgargaare ama falkaabe falgargaare waa ista iyo aarta iyo amta iyo falkaabena waa horgalayaasha da'da iyo eeda iyo anta iyo hadda kelmadda diyaargarow ninkii dhoodaana dhiman jiray allah u naxariistee baa waxaan ka maqlay kelmadda diyaargarow inay tahay hindi markii aad loo sii baarayna kelmadaha garow oo dhan ay ku jirto inay luqadda hindiga ama mataqaanaa magaaladan waxaa kaloo ku badan kuwa la yidhaha nebaaliyiin iyo bhutan oo hindi erderis laah luqadaha ay ku hadlayaan tiyanna way isku shaandhaysan tahay dhaqankooda iyo afrikaanka innaga laynagu sheegana ku wanaabay inooga dhow markii mataqaana waxyaaba fara badan aan ka eegay waxaa jira kelmadda hadda lacag markaynu isticmaalo sugana lacag nin dhaqaalayahanoo soomaaliyaan maalin sheekaysana waa hore intii soomaaliya jirtay wuxuu yidhi kelmadda lacag waxay ka soo jeedaa waagii hore saylac ay magaalada ahayd baa dad baa waxay u iibgeeyeen awr
kuwa awrti soo iibsadeeba waxa ka horyimi qolyo kale soo daahay lacagtuna horta waa badeecad badeecad lagu bedesho wixii dadku heshiis ku yahay way kuwa awrti soo iibsaday baa mid soo daahay baa kuwa kale ka horyimi awr buu ka jeclaado niyo awrkan aan rabaa awrkan maadisiisi waxaana kuugu bedelayaa awrkana markaa wax go-aan baa lagu iibsan jiray markaasa waxa la yidhi wuxuu ku yidhi tanaa ilaa cagahaysi ilaa cag wuxuu u jeedaa hadduu awrta hadeer geeyo oo galab geeyo berriyo kale la iibinaya caawa wuu hoyanayaa laakiin haddii baashii awrta lagu bedeli jiray uu haysto markiiba safarkiisii wuu soo iibsanaya wuu soo baxayaa markaa ilaa cag tanaa ma taqaanaa aan ka soo noqon karaa ama soo dhaqsan karaa hadda haddii turjumaad loo sii sameeyo hadda kursigan aad ku fadhidaanoo kale waa carabi inagu kursi ahaan baynu u isticmaalaa qaabuuskeenni af soomaaliya kelmaddii waxaan u malaynaya inay ahayd dee kolley mar haddii cali mira jooga af soomaali maarta marka shiikh la yidhaaho war macnehe ma taqaan uu tafsiir marinayo haddii shiikh ka weyna joogo ninka xishoonaya uu ka xishooda haddii shiikh kasii weynaa joogo mar fadhi koraadle ugu tiilay baan u malaynaya ma wajide ma taqaanaa fadhi koraadlena waa kelmo turjubaana waxyaabaha kale ka qayb qaata waxaa ka mid a waxaa la yidhaha qabyaaladda aad iyo aad uga qayb qaata waayo haddii meel lagaga hadlo kelmad lagaga hadlo soomaaliya ka mid ah oo aan idhaha meeshii aan ka soo jeeday lagagama hadlo waxay noqonaysaa qabyaaladda luqaddiina way burburaysaa soomaaliya haddaynu nahay waynu kala aamin ka baxnay dadka marka burbur ku dhaco waxyaabihii la difaacan jiray o dhan way ka lumaan waaba anigoo mayaabalis jooga waagaanu buntilaanta ka mid ahayn baa nin la yidhaaho colombo hadda ka shaqeeya v o eda ka shaqeyn jiray baa xoogaaba waxbuu iga duuduubayey markaasi nin baa wuxuu igu yidhi waryaha wuu ina neceb yahay waxba ha u duubin ad wallahi been idin sheegi maayo waxaan oo adigu isaga miyaad jeceshahay markaasuu yidhi maya dee hadda muxuu kugu jeclaada markaasaa waxaan tiriyey geeraar qabyaaladdu inaanay khayr lahayn sida badan marka gabay lay weydiiyo marka wax cusub lay weydiiyo wax badanba ma sii wado xoogaha ma taqaanaa gabay la yidhaaho hubka dhiga oo hubkaasina wayna rogay qabyaaladduna wayna rogtay baan sida badan soo qaataa marka waqtiguna waa yarya waa soo gaabinayaa wuxuu yidhi wixii daayan mamnuucaya diintu ay naga reebtay ee soomaaloo isku duuban dagaalkii lagu hoobtiyo dibindaabyada keenay ee odayaashii duqoobiyo dumar loo bixin waayee daarihii cadcadaa iyo dusho qowmiyaddeenna dekaddii xamarweyne doonyihii camiraa iyo maraakiibta u diidaye degelkan tabcanayna iyo dadayaanun ahayn iyo dagaalooga u dhiibay ee degmadii gallisoor doorkan laysugu laayay ee dalsantii galgaduud iyo dalyo looga hayaamay dowlahawd iyo nugaaliyo dooxadii karamaan dariskii wadayiil iyo xididkii kale dowro ee nimugeel ka dibowday reero uu dunjigooda iyo dabcigooda yaqaan iyo dabka uu uga leexdae dugaagu ula seexday ee diinsoo roobka ilaa iyo wabiyaal durduraaya dunyadii uga qoobtae dammaankii fardaheen iyo didsay geeli horweyne duurjoog deeri iyo cawl iyo ugaadhii dabar gooyay dhulkii dayma oroon iyo waddankeenni dulleeye duubabkii dhaqankeenna iyo dirci loo maqli waayey xumaantii darajeeyey xaqii dayrka ku ooday daacuun weeye qabiile soomaaliya ka ducaysto dahrigiinna iyo laabtiiyo damiirkiinna ka saaro aan dacaad iyo beengidigeen iska dayno soomaaliya damanay damiirlay qalbilay degaankeeda gubay gurigeeda dunshay walaalkeed dulmiyay dalkeedii necabay dibadaa jecelay uunka tii u dacwootay doolar aynay lahayn iyo deeqiya bohinaysa ciideedii dihinayd inay daaha ka faydo aan diyaar u ahayna daray hoos fadhiday dirirkaa unkadaayo iyo haddii roobdo caawo dhulka daadmulcayeeyo la durduurto barwaaqo tii ka dayrinaysaay daaquutuu ku shaqaystay dawadii nolosheediiyo nabad loo dacareeyey ee dhaqan doorsantayay hadal aan dux lahayn iyo beenta tii daldalaysa ee dariiqii mustaqiimkiyo runta daah laga saaray haddii ay digrihayso degelkii alla joogto isducumanaysaay sidii aarki dannoodo adhi daabaxa lahayee tii u daymo ekayd ee dembi ruuxan lahayn iyo boqolaalkundishii cadaabtii darbanayd dhex dabaalanaysaay dekanooyinkii raagii aan dihaanayn lowno dadkeennii kala maagiyo shicibkeenna dawayno daayartii iyo caruurta dugsi ay ku bartaan iyo dakhli aan u samayno ubadkeenna daryeelo waxaan kusoo koobayaa waxay raalliga ahaa aadan waag waqtigana waa dhammaaya 2 minutes mid baa maalin wuxuu igu yidhi waryaha anagoo adlaana georgia waagi dabeylaha waxa kusoo anagoo adlaana markaa gaadhay adlaanta georgia u duceeyay buu yidhi markaasaa markaan is tiri adlaanta georgia u ducee baa waxaa hor yimid dalkeenni burbursanaa markaasaana adlaanta waxaan ka dhigay dalkeenni siduu waa ahaan jiray inay noqoto waxaan boqran iyo nugaal iyo sidii buucam iyo dhoodi adlaantay barwaaqo iyo noqo meel barkadi taallo ilaahay beliya ilaahay beliya kaa xijaabaca ugu shaydaanka
بدو كوما سو عاردي وبيكو بوحدافي برف كوما سو دو سي بافالير دايتون كوبال مرا دويلي كالور دونو دا بالبالي لوسيانو وي باباشي الى بريغ دا كالي لاسانو دي بوخ يا سيدي براني ارغاو مندر لغو نغاداتي بلدو الاميني نواد باقي كوها وسيدي مدوك يا بوصاصو برعوية هرقيسية سيدي بورمية أوضل أم حمر يا بلد ويني يا تشليب يا بو آلي بيها روحي أبابا هيدا اللوي بل عدي أفقو يا تيا بيرت راح هذا كوبو يا أطلانتاي سيدي اللوغ يا بلد حاو بو هدلي يا تلاح يا سيدي حالان يا بورلو بوريغي يا چان علاتي يا قوري براريدي لغو بيحي براوية مركي يا بورني يا چوهر بردالي يا أفمدو يا سيدي قدي يا بار ديري بوليو أطلانتاي قفك بيري كوموغاي باش باشي يا لهاي نمعي يا خيرا كوبو باشو حضر يا بكول يا سيدي بيردبي واجد بيل بالله يكاسول يا عالم بلوغ ويني بدن كي عروش هتكوت على بيلن سيدي دي بكيني يا كمان دافسدين عدن يا باريس أدم بانا مية كاتش على الدولة دي بلنة إلى هيك بركة سيدي بيت كل عمانة أول ما زنتي وحنا ربع مركا إن في الصومال مركا لقى الله يميري يا قيبو إن كقاطف إن وحنا نوجو ميري يا بدن بعما تقن مجرد أن جوجو وحنا ربع إن عبد القادر ويا إنه برنامج كذي إنه قط لقينا في الصومال إنه كوك بيان مجرد أن إنه وحير تذكر شيء طال سلو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قدوميها جالية الصومالية كولومبوس حسن ديري أخويا هذا كسوق إبقالي قارهان قراياشا يسيدو كلا معلمين تجامع عدد يغو استاقي إني أفكينا كسوق بندقان متكمدة جامع عدد وووين لأن يرادا هوينك يولي بددك أدق دقاق أرماه بلشة درمان وإذ السلام يا أنت أسكدب دب عن مركز أجرتو في الصومالية، أما واقيرونا معلمها علن كلا كين وكلا تجنا مش عد دب يسوي دي سنة مجرتو قفل بنا مركز وهطلو، أما وهل كان سو استاجو موجنا يا قيرة ديسا، لكن قيرة دي إن الباب كدفتال الربع معها إن أنت كلي أهاتو تسوى مد مدة كلا إن أدوح أخرسه وحي قيب كقاعدتا عقلية قفك يو حيابك كل الدوان أو سنهرو أوجد إنه أجاده أن أي حتى سلانت إنه محل الشيء ما محل قري محل سوء أقصي مجال هذا وحكي كجرا دب عن ميديا أنا كان إذن هو استعان وحن معرفة البرنامج عن لي هاي كسكو وحن قلت لك جل بلشده يمجتمع أنا كان كسر رح بحي إنه وح كل النقطة رمضان كي أوكله وحن سمي وما عن سميني أنا قلت تيما برنامج لي رادو كديس أو أن كديس كي هراء الصومالي أن كتحرع إنه سي عرورتا عن أكب عنه قرات كود يعقلية دو ده وحانا مركز تحوق ساريني أفكا هويو مركز لورادة أفكا هويو ودريم كرتا طبعا قيمة أكولي حي سيقارة مركز إلماها دي آن لغو بيري قلنين أو آن لبارين أو نفسو مالي قلقو لحد لين وحاين قونيسا عنو إنو قران وايو ماشي أو قيمت أسل كيسي حتى مركز عن جامعة ده كبحنا وحاين نغا عاونيسا qofka marka uu sameeynaayo cilmi baaris ama research ama uu wax qoraayo inuu dib ugu noqdo asalkiisii waxa arkaysaa nin ka sheekeynaayo shirkad Japan ku taala oo baabuurta sameeyso maxaa oga hadli weysay geeli Soomaaliya maxaa oga hadli weysay dhulalkeenni maxaa oga hadli weysay dhirteenni dhaqankeenni anaga naftigaan inaan leenahay dhagxaan iyo macdan ku samee marka waxa kale jirta dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool Mareykanka ama qurbaha marka isugu yimaadaan meelaha coffee shopka oo madax kale ay joogan waxay ku wada hadlaan english mararka qaar waxa laga yaabaa waxyaabaha Soomaalida lagu yaqaano kale ama arin qabiil ama dad kale inay haystaan umada kale waa ku maqleysa waxa dhaxdaada ka dhex jiray ogaanaysa marka fadlan afkaaga Soomaaliga ah ku hadal hadaa is canaananaysan iyo hadii wax gaar ah aad ku wada hadlaysan hadhow waxay noqonaysa wixii bulshadaada ka dhex jiray oo hoose inay umadii kale gaaraan oo ay ogaadaan oo yiraadaan waram Soomaalidu sidaan ba hadda tirada reer hebel ashan in naga dilay adoo starbucks fadhiyo oo reer anagana ma aragtay shan kale aan ka dilnay qolada kula joogto waa oo ku fahmaysa wax ka dhac jira wadankaaga marka taas waa mid Soomaaliya waxa laga aasaasay ama laga dhisay akadeemiyada afka oo waxa loogu magacdaray aga madaxweynihii Soomaaliya iyo Ismaaciil Cumar Geela dhagax dhigay mar labaad dawladda Soomaaliya markii ay arintaas ka hadlaysay ma aysan soo bandhigin af Soomaaliga habkii loo soo maray qofka waxa wanaagsan qofkan bini'aadanka uma hadcelinin dabcan ilaahayna uma mahadceliyo marka waxaa la rabay dawladdeenii Soomaaliya ee xilligaas jirtay ee muddo yar oo gaaban wadanka ku gaarsiisay oo UNESCO bilada ay siisay
in lagu soo bandhigo meesha laakiin waxa moodaa hadda af Soomaaliga dhinaca Djibouti inuu maray naadiga qalinleyda xaqay ku leeyihiin akadeemiyadan la furay naftigeeda Djibouti waa dareemi kartaa waxa moodaa markii Djiboutina afka u qoran hadda ama ay wax ku dhigaan waa Faransiis oo ma aragtay ma aha tan kale dadka af Soomaaliga ku hadla dadka adeegsadana in iska joojiyaan waxaan idin ka codsanayaa waalidiinatiin inaad la socotaan barnaamijka Kadis anaga waxaan soo bandhigaynay erayo waxa kala qayb qaadanay saaxiibkay Mahad oo asagana dugsiga dabcan Aflax iyo dugsi.us marka taas waa mid dabcan waxaan weydiinayaa professor Maxamed Saalax oo asaga hadda jaamacadda Ohio State ka dhiga afka Soomaaliga maadaama jaamacaddii la gaarsiiyay jaamacad waxa gaara qof soo koray oo qaangaar ah oo iskuul soo dhameeyay marka iskuulada naftigood ma ku tala jiraan anigoo ku amaanaya dadaalka ay wadaan inay iskuuladina ku dhigaan oo la ogeysiyo sidoo kale waxaan leeyahay marka suugaanta afka in la hormariyo wax la akhriyo buugaagtan la qaato qofka inuu wax qoro mar kale waa idin mahadcelinayaa abwaanka Cali Mire dabcan waxyaabo badan aan ka korosaday isna waxaan ka codsanayaa dadka calanka sameeya hal xidig hoos u jeediya qofka uu ku qasban yahay dhinaca calanka u sameysan yahay inuu u qabsado kaas wixii lagu soo xiray ayaa waxay noqonaysaa wax si qaldan u sameysan marka dadka sameynaya oo ka ganacsadana inkastoo aysan habooneen in laga ganacsadaba haddana waxaan leeyahay eegana inay u jeediyaan abwaankana waa taageersanahay dabcan barnaamijyo kalena waa ka sameyn doona af Soomaaliga haadana waa u mahadcelinayaa saaxiibkay oo isaga sanadkii horena Kooneyn Foundation dabcan waa dareemi kartaan oo xaggan wada joognay aad ku mahadcelinayaa mar kale waxaan rajaynayaa isagana in bilad la siiyo walaalkeen Cabdimaalik Sheekh Axmed baan ku soo dhaweynayaa inuu oraha gaaban meeshan ka yiraahdo Cabdimaalik soo dhow Assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waa salaamintiin dhammaan dadka ka soo qayb galay xalfadan waxaan gaar ahaan u salaamayaa gudoomiyaha Xasan Dheere waxaan kaloo salaamayaa qoraasare Maxamed Shaah Xasan oo nagala soo qayb galay iyo adeermere iyo dadka dhammaan jooga mudanaal Marwooyinba marka arinta iyo baahda saxaafadda waan salaamayaa arinta rabay inaan ka hadlo aniga ku dheeraan maayo waxay ahayd sidaan ogsoon nahay ummad waliba luuqadeedu waa astaan qorista astaantaasna waa lagu aflaxaa saan la wada socono afka Soomaaliga qoristiisii intaan la qorin dadka UNESCO waxay tiraahdaa Soomaalida waxaa wax ka akhrin karay 2% less than 2% baa wax ka akhrin karay waxna qori karay afka Soomaaliga markii la qoray oo dawladdii kacaankii barkaysnayd ay maal iyo waqtiba u hurtay inaan la qorin oo lagu harin kaliya but at the same time mashruuciyo la geliyo ololaha horumarinta reemeyga la sameeyey macnaha heer waxay gaartay Soomaaliya UNESCO sideetmayadii markii ay sameysay survey sameysay in boqolkiiba 2% meesha ay ahayd ay gaartay boqolkiiba 65 in ay Soomaalida waxna qori karaan waxna akhrin karaan macnaha run ahaantii waxa ka mid tahay UNESCO waxay tiraahdaa one of the mass literacy rate in the world macnaha in modern history macnaha afaf la qoro iyo dad la baro sida wax loo akhriyo waxna loo qoro macnaha waxay ka mid ahayd Soomaaliya waqtigaas dalalka ka galay lambarka koobaad ka galowatii la sheegay bilad lagu siiyay marka midda kale oo rabay inaan ka hadlo waxay ahayd waa laga hadlay farta qorista farta Soomaaliga ay hararkii soo kala martay waxaan la soconaa qorista farta Soomaaliyeed inuu alifay abwaan iga raali hada afmaal dhaqtar Shareec Jaamac Axmed oo actually aan la siin mudnaanta ku lahaa muddadii macnaha ku soo shaqeeyay iyo juhdigu galiyay iyo waqtigu galiyay waxaan kaloo ogsoonahay inuu kala kulmay dhibaatooyin kala kulmay xataa markii bergii uu ku guuleystay macnaha in afka macnaha alifaad uu sameeyay in loo qaato laatinka dad macnaha inay ka hor imaadeen oo yiraahdeen af laatinka loo fahansiyay maadaama Soomaalida waxna aysan qori jirin waxna akhrin karin laatin loo macnaha loo bedelay laadiin macnaha la yiri waa diin male waa laatin ergi meesha ku ahan loo bedelay laadiin macnaha si looga hortago ama loo cabriyo afmaalkaas ama ninkaas dhaqtarkaas macnaha alifay qorista afka Soomaaliyeed midda kale oon rabay inaan
كان نوحي رش قفه كلنا كان نوحي سيا ما كدل استاكتي وحايته هاي معناه وانا سيب دروا قوله دولة دي كعانك and معناها دت كله إن لا نسبة معناها و very معناها cheap إيش يعني أرين أضف الحنوية معناها رنات مركل غلظ عدد دولة جيبوتي وكله وصلوا وينه والدولة الله يجا والدولة عيدا وكتجو قدلك الصومالي سي الصومالي معناها لو جار لون نبدأيو بس شركي هذا كسوق هذا كل جيبوتي اللي سقوط تجي وكيف قال المدحونا الصومالي حسن شيخ محمد سيلانيو دت كله معناها الصومالي قراء معناها إن لو عربابين أما عن haba yaraatay laga xallin ama aan loo mahadcelin dadkii waqtiga iyo juhdiga u soo galiyay in afka Soomaaliga la qoro in alifay qorista afka Soomaaliga marka saan la socono yarka walka Cabdi Qadir hada sheegay Djibouti luqadeeda koobaad Soomaali ma aha luqadeeda koobaad waa Faransiis luqadeeda labaad waa Carabi arano in saddexaad iyo afraad in afka Soomaaliga taa ma aqaan marka Djibouti laftirkeeda waa maatsiin laakiin waxaan walaalahayga aan ka rajaynayna inay ku dhisadaan dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia oo kale وأفك الصومالي جاوا حكوا قرا وحنا كبرتا and وقند مينتي and بعد نيجا ما دعلني أذا ذكر دمانك سوق بقلي and حلف ده أنا سكون معني مركا أنا وحنا مسنا هاي personally ذكي قري أما ألفي قريست أفك الصومالي جا الدولة دي جهد وقت جبذن بجلسي إن الله حسه سيد كود اللوليو أما اللي حلو هاتن كجونا أو حسنه إن أنا سنة والباب أو حسنه إن أنا ندعينه inaan magacooda ku riyalno wassalamu alaykum raxmatullah en say dadka sheegeen baa waxa weeye farta Soomaaliya en waxa weeyaan wadamada iyo gumeysiga uu gumeystay badii way xoroobeen laakiin wadanka luqadda gumeysiga ka xoroobay waxa la yiraahdaa Afrika waa wadanka Soomaaliya marka waa guul midayada inaan xasuunaan loo baahan yahay en waxaan rabaa inaan u yeero en qof inuu soo dhaweeyo aan jecelahay waraahan meeshan uu ka yiraahdo insha Allah daahir cali dhux inaan u yeero soo soo dhaweeyo en maxamed sheekh xasan asagana uu insha Allah comment meeshan uga yiraahdo en taariikhda iyo afka Soomaali ku saabsan saarna ku soo dhaweeyna insha Allah kadibna waxa hal doona maxaas assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh en marka waraysa ilaahay baa mahadle en marka ku xigta waxaan mahadcelinayaa dadkii xafladda soo abaabulay en gudoomiye xasan iyo akhiyaati la shaqeynaysay waxaan kala u mahadcelinayaa maxamed sheekh xasan oo safar noogu yimid runtii shaqada aan qabtay qof walba Soomaali intaana shaqo hadduu qaban lahaa Soomaan haysay sanano umad baan ahaan lahayn en inta markay ka soo harto en afka Soomaaliga runtii en waa luqadeenii weeye intaana aad Djibouti baa laga hadlay waxaan rabaa inaan ilaahdo en Djibouti way dadaaleen af Soomaaliga way ka shaqeeyeen laakiin waxa ugu qurux badan lahayd inay sida sax ah u dhala saxda amaraan en cidna ka warmi karto in af Soomaaliga ka caankii qoray Djibouti na xoreeyay en maanta qofkii dhageysanaya oo dhageysay maantii hadda ay ka hadlayaan arrintan oo Soomaali been dad markii dhalinyaro ahaa oo dadkii dawladdi markaa shaqeynaysay u adeegsatay en hawshii la qabanayay bay waxay ay wareysanayeen kuwii meesha farfadhiyay oo dadkii qaybta ay ka Soomaaliga markii wax ka qorayay xataa ninkaan baa qoray oo shirka jaamac magaciisa xataa ma sheegin dawladdi Soomaaliyeed qortay lama sheegin wax marka bil la qays uu eego iska waaliyahay xubinta Djibouti ka dhacay laakiin adlis Soomaaliye ka hadlayeen waa shaqo Soomaaliyeed qabtay laakiin waxa ka qurux badan inay wada saxda ahayd maran afka Soomaaliga markaan ka hadalno afka Soomaaligu waa luqad si jawi saddex luqadood baan amsadaa marka Soomaaliga laga reebo oo wax ka aqaana runtii afka Soomaaliga waa ka yaabay fursadba hadda Allah uu naxariistay ninkii loo jiray dhoodan baa wuxuu leeyahay nimanka dowdeylaha sidee geel uga daatay erigaas waxa uu xambaarsan yahay nimanka dowdeyle day geela marka uu ritiga yahay oo nafka labka ah waxaa lagu yeeraa dooh baa la yiraahdaa hashan is baa la yiraahdaa nafka dhadiga laakiin marka isu dhex jira day baa la yiraahdaa geel marka lagu dhex isu dhex jiro nimanka dowdeylaha sidee geel uga daatay buu wuxuu marka isku xirayaa day geeli buu celinayaa dowdowna waa ninkii ordayay ninka asoo ordayo waan ordayo waan hadlayaa nimanka dowdeylaha sidee geel uga daatay buu haddana daadashadii iyo dowdowdii iyo daadashadii kulli waa isku aray Allahu naxariisto Allah naxariisay jamiyan baasna wuxuu lahaa
كعانكي ولا كعلي يبا لير يوم يوم مركز الصبح خلوا حافظ والبقبض يحوهيد هيد باتشوكته وسيركو واكي وي وحسب دولة من بغضان قوي وتري لاي مركز ديقر رغشو وامالك وعندق الكياتي لأدق ودق ذادي فالية دولنكو كارها عيدوبي قاين لوسي عشا حولكو ضرر ودمعكو حيصو نكي تادانية يوبي وحال مركز وجه ده وحليه هيد ديقر رغشو يدق يدقل واسكو هال أريوي marka waxaan wajahaa sida af Soomaaligu uu riijo u yahay een waxa aad muhiim ah arwaana u sheeg dadka halka galabta fadhiya ilmaha hadda halkan joogo kale af Soomaaliga hadii uusan ilmaha qoonin oo inaas luqad ku hadlin adiga ilmo kuma ah cidii uu ku luqad yahay baa iska leh qof walba oo Soomaali baa waxa mas'uuliyad salaam ayeeyaanahay ama awowaanahay ama aabaanahay ama adeerbaanahay in luqada laga shaqeeyo oo la qoro een jaamacadda waxa la joogaa een awi maxamed salax waxa la joogay oo isuu da macallinka ah laakiin jaamacadda ku waa aadaya wax ka sokeeya oo xiriir ah oo shaqeynaya oo Soomaali ku saabsan ma jiraan wax barasho min marka luqadeena waa iska dhunsan tahay een dhibaatooyinka jira oo kale oo Soomaalida ka mar walba waxa jirta markii af Soomaaligaan 18 luqado qoraal baa la soo sameeyay 18 luqadood dad Soomaali ah gudiya u fariistay hal mid baa laga soo baxay dialogue macnaha luqad waxa wajahay dialogue lagu hadlay macnaha oo aksanka gobol gobol baanu erayga mid baa i dhahay mid baa u dhahay mid baa dhahay wixii markii la isku celceliyay oo Soomaalidu meesha fariistay hal mid bay kala soo dhaxbeen waxa yiraahdeen kaas baan qaadanayna si aan fatan u dhicin oo luqadii meelba loola aadin waa lagu xadiday hadda waxa muuqata sida dowlad qabiiladeed loo dhisay oo kale ya qofku wuxuu leeyahay in af Soomaaligi waa badan yahay ee 10 eray buu noqonaya 10 kaas maalintii way jireen laakiin si af Soomaaligi wada loo mariyo waa la diiday hal mid baan lagu xadeeyay arintaas markay lagu baraarugay u baahan tahay oo hadda anagu markaan riyaano wuu yiri way tiri wuu lahaa way lahaa waxa soo dhaw isku eray laakiin dialogue in la xajiyo afka Soomaaliga waxa ku xiran tahay in la raaco mabdii dadkii founderska ahaa oo qoray ana afka Soomaaliga ay nooga tageen inaan qaadna muhiim ah 18kaas waxa laga doortay shir jaamac Ahmed Allahu raxmado inta kala dhan midba meelba wax isaga dhawaayeen laakiin erey waxa asaga gaarka waa waxa ariyada qaada shacada iyo dhacda kaliisa iska laha qof kale kuma jirin qoraaladoodi isku soo celceli Ilaahay uu naxariisto cidii qortay fartaas ajir Ilaahay ka siiyo sidii Xasan dheer saaka laha Soomaaliyo saaka af Soomaali u qoreen aad bay u lumi lahayd ilaahay aakharaha ka sawaabi ayaka annakuna aanu garanno inaanu luuqadeena cishanno oo dadaalaha hadii aan la idmo khayr baan idin jeenay haddana waxaan ku soo dhaweynayaa maxamed sheekh xasan ninka soo smaanta inaan gabyay weydiiyay haddana waqtiga aad u liito oo waa gabi cabdisabiic aan joogaa bakayaga waa gabyay marka khayr baan ku riteenay soo dhaw bismillaahir rahmaanir rahiim allahumma waafiqna limaa tuhibbuhu wa tardaa aadiya adbaan ummatantiin dhamaantiin ee gudoomiye xasan dhammaan dadweynaha iyo gabdhaha quruxda badan ee ka soo qayb galay waan idiin mahadcelinaynaa dadkii maartii iga horeeyay Adeer Cali Cabdisamiic aad iyo aad baan idinku mahadceliyo daahir iyo inta soo socotaba booqasho ayaan halkan u imid 19 ka hor gaar ah kuma aanan tala gelin bandhig iyo kutubtoona laakiin markii aan imid baa waxaa isla kulmay maanta oo la yiraahdo waa maalinta UNESCO ay u aqoonsatay xuska maalinta afka hooyo saas daraad baan igu maartay saaxiibkay Dirios ayaa waxaan warnimid maartay gudoomiyaha jaaliyadda Xasan Dheere waxaan barnaamijkaas jira magaranaysa diyaari magaalada Wacyigeli aynu markaa halhayskii waxaan soo qaadanay kacaanka ay ahaa bar ama baro kiiba ku soo daabacnay walaaqaha kaasaan u qaybinaynay maalmahan marka dadkiini ka soo qayb galay aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa munaasabadu waa maalinta xuska afka hooyo ayada quraanka wiilkaas akhrinayay weeye waxay ku saleysan tahay maartay wama arsalna min rasuulan illa bilisaani qawmihi nabi kasta waxaa loo soo diri jiray nabi ummadiis ummad yani nabi walba ummadu afyaqaana loo soo diri jiray waqtilaafu alwaanikum wa alsinatukum inna fi dhalika laayat afafka kala duwan iyo midabada kala duwan waa astaamaha iyo calaamadaha ee ba weeye markuu qofku tiisa markuu daryeelo ayuu tu kala ku daraa hagaag waxaan markaa dib ugu soo noqonayaa wax yar oo kooban oo milicis taariikheed
in halganki loo soo maray afkan maanta yani waxaas oo kutub lagu daabacay ee 2012 baan badhi ku sameeyay magaalada Jigjiga odayba aan ka xasuusta dadkii ilmeeyay waxaan geeyay meesha 150 buug baan maleynayaa ayaan geeyay wuxuu yiri waxaan xasuustaa aniga oo leegu xiray warqad af Soomaali ku qoran biir maanta waxaas oo kutub Jigjiga taala martay wuu yani waa qiiroday marka waxaan halgan dheer bay soo martay sida xorriyadda iyo nolosha loogu halgamo ayaa afkan uu halgan wuxuu lahaa waligis buu yani ilaa iyo suulanabi aadan marxalad bakolba qofba in buu maartay gaarsiinayay waxaan ka xusi karnaa midan qarnigii 100 sano ugu dambeeyay waxaan ka xusi karnaa dadkii isku dayay in ay far quraan iyada oo aysan television jirin waxba uusan jirin makiinada jirin wasaaraha eelaamka kale uusan jirin waxaan ka xusi karnaa ugu horeeyay inta hadda kulliib aan meelahan ku soo arkay marka laga reebo culimadii hore oo diinta ku faafin jirtay afaf kala duwan Cismaan Yuusuf Kardiid oo farta Cismaaniyada 1922-kii isagu yacni hormood u noqday oo runtii meel weyn gaarsiiyay oo sare afartankii iyo kontonkii waxay ahayd luqadii yacni halganka lagu galay ilaa konton kun oo qof baa ka aflaxay oo farta yaqaanay halkan waxaa ka jooga intaan aanu aan garanayo dadkan garanayo waxaa ka mid ah Xasan Cali Mire oo dhowr gabi oo ugu qoran farta Cismaaniyada aan ka qortay Cabdullaahi Faarax baa jooga Toronto waxaa joogta maaratay magaranaysa Indhaha Faarax Axmed Faarax Cali Daaja oo isagoo macalin uu ah xirsi magan oo farta baray isaga laftigiisa maaratay waxa weyn yani farta mar uu qoray marka wali dadkii waa joogaan guddigii loona jiray guddiga goosanka ayaa maaratay ka aasaasmay fartaasayto afartamaadkii dhamaadkeedii kuntamaadkii af Soomaaliga hadda maaratay yani kelmadahan maalin wanaagsan habeen wanaagsan hakuun macaanato bon appetit iyagaa soo saaray oo kelmadahaas hadda in ku hadalno iyagaa soo saaray waxyaabihii markaa waxaan ka xusi karaa ay magaranaysa goosanka caanka ay ku ahaayeen waxay ay soo saareen in diinta in lagu tukado in lagu adibo oo lagu tukado af Soomaali ayaa ka mid ahaa waxoogaa yar ragba extreme ku ahaa magacyadooda waxay isku dayeen inay u rigaan af Soomaali Cabdiciisis uu xirsi oo ka mid ah ragii aad iyo aad caanka uga ahaa isagoo laftigiisa ragii goosanka ahaa magaciisa waxaa loo bixiyay Adoon Waaq Iftiin Qardhaas oo Cabdiciisis uu xirsi oo la turjumay Adoon Waaq Iftiin Qardhaas magacyo noocaas la bixi jireen macallin iyo macallimadii hadalkoodii waxaa ka mid ahaa Barato oo ah gabadhii ardayd ahayd iyo Bari oo macallinkii ahaa markii shilalka kashkaashan inay dhex yiil meeriskii aan ku meeriyay mala jeega jeclaysay hadalladaas kala ka mid ahaa yani waxa weeyeen waxaa laga wadaa markii shilalka waa miiska kashkaashan googlen ee dhex yiilay meeriskii casharkii aan ku meeriyay mala jeega jeclaysay ma ka heshay yani ma kastay weey hadalladii ma garanaysaa markaas Bari haa waa la jeega jeclaysay noocaasay marka waxa weeyeen u yacni door weyn bay maartay debate-ka hadii aad fiiriso jaraa'idkii doodihii jiray yacni waxa Sharif Saalax Allah yarhamu buugiisa ku soo koobay yacni laga dheehan kara si wanaagsan ninkaas wuxuu sameeyay dadaal weyn waxa kale uu ahaa gabayaa weyn oo yacni diiwaan geliya hobyo gudanba yacni tartan ku qaban jiray gabayada Bari iyo Galbeed baa laga imin jiray lacag buu ku bixin jiray rag far badan baa maartay dadaal weyn diiwaanadiisa iyagoo hadda farta Cismaaniyada ku qoran ayay yaalaan oo boqolaal gabi ay ku qoran yihiin ninkaas waa dadaalay kadibna wiilkiisa Yaasiin baa maarta hormuud halka kasii qabtay reerkaasi waxaa la oran karaa door weyn bay ku leeyihiin farta Cismaaniyada weeye maaratay dhinacaas wuxuu ahaa yacni farguriga af Soomaaliga Sheekh Cabdiraxmaan baa isagu jiray fartii la oran jiray Gadaboorsi 1933-kii isaguna ninkaas nin dadaale ayay nin qaadi markii dambe noqday sheekhu ahaa isaguna waa dadaale far buu lahaa Allahu naxariisay ninkii waagii dhaweyd dhintay kadariya fartiisa la oran jiray 3-kii inay dalan balanaya isaga laftiisa ragii dadaale ayuu ka mid ahaa rag far badan oo kale waxaa jiray markaa Mustafa Sheekh Xasan uu ka mid oran jiray ilaa iyo 19 qof oo kale oo ninba meel ay tabari dhigtaba marka fargurigii af Soomaaliga ahaa shuruudii markii yani la sameeyay gudigii ugu horeeyay ee Somali Linguistic Commission 1916-kii ayaa badanaa la wada daadiyay oo shuruudihii lagu qaadan lahaa ayay fulin waayeen ee loo dhigay meeshii dhinaca waa dhinaca fard yani luqadaha aan sheegnay oo farguriga farta Laatiinka hormood yani dadkii ka ahaa waxaa yani hormood u ahaa shirar jaamac
الله يرحمه waxaan ka xumahay inaan Sweden wada joognay laakiin aan markaa anigu bislayn laakiin markaa isagoo nool baan yaani wax badan ka korsan lahaa laakiin raxmatullahi alayh door weyn buu ka ciyaaray buugaagta ugu horeysa aan waan akhriyay af Soomaali Latin ku qoran waxa yeelan iskuulkan School of Oriental African Studies isaga qoray iftiinka aqoonta yaani ayaa la yiraahdaa ilaa shan buug meelaha seeto oo sheekooyina ayay yihiin oo af Latin ku qoran laakiin Soomaali ah gabayada halkaan aan ku ururiyay dagaalkii laba adduunyada gabay isagu markaa qoray baan ka soo xigtay oo si kale aan lagu heleen kaasina waalka waxa jira tayar xog oo afka carabiga markaa ma garanaysa isaguna jiray oo laatiinko dhanba laatiin u yaqaanay oo dagaal weyn ku kicin jiray oo naadiyada carabta ay ka mid ahaayeen groupkaas waxa ay ahaayeen af xog weyn Ibraahim Xaashi iyo qaadi iyo raggaas hormood u ahaa aakhirkii yacni wax la daalaa dhacba waxaa ku guuleystay oo libintii yani ee sameeyay kacaankii uu hormoodku ahaa Allaah yarham Maxamed Siyaad Barre ayaa dhidibad u taagay oo aasaasay oo gudigiisi credit xog leh waxa isaguna lahaa oo farta hargelinay wasiirkiisa awood badnaa Cabdirasaaq Maxamed Bakar Allaah yarham marti waxa ween nimankaasi taay ahaayeen gabay badan iyo farxad iyo reenreen iyo ilmo badan ba markaa laga sameeyay waxaan ka xusi karnaa gabayadii markii afkeenii la qoray abwaankeeni weyna Allaah yarham yamyam gabaygiisi waxaan ka xusi karaa mar hadii la qoray anaa macallima waxaan ka xusi karnaa oo kale maxaan ku jiraa gaariye yamyam waxaan ka xusi iyo daabacna waan soo qoray waxa ka mid ah hadaan qaar ka soo qaato gabaygiisi marka mar hadii la qoray anaa macallin yani macallin u baahnaa buu leeyahay meerisada lagu qoray ee naxbaha mooska ka celiya magac muuqda meeleeyo guud filalka maansheeya weedaha macnaha faafiya iyo hadal maqaan weyn leh isku mid murtida la isku qoro mid iyo noociisa codad afartan meelood ahoo laba mataanayso oo toban dhawaaqa lagu maldaayay lagana maarmaayo hamse qalinku ku muujiyo oo meel hakada asaaran maamuus tilmaamaha halkuu marayo loo eegay maahmaahda kii loo hayay cayn magac falkaab soo murbaxay shaqala miisaaman shibanaha aan kala maarmin oo meel u wada jeeda ma weydiin ah su'aal maro ku dadan ma qorla soo nuugay toddoba mataanaha noqdiya meeris labalaama ma taqaan miyaad baratay mana lagu sheegay murti buuxda heesahan macaan midan afkeenna leh xikmad maskaxi keentay oo lagu muraaqoodo milic qariye roob maayndaay dhibic maasheeyey subag miid ah dhuux mooye la-eg buur macdana jiifto maahmaahyo lagu keediyo mudan afkeenna leh tala murugtay meel la isku jabay oo mixnadi taallo niman male aqoon baadilo marin abaalkiise garta macalinkiisa weeyo mudan afkeenna leh maqal arag markii aan ra'yiga marag u soo taagay maalintii kacaanka u dhashay mudan afkeenna leh erga mahadsan rusheeg la isu miilay oo kartidu muujay iyo manistooyinkii soo furfuray guusha magaceenna ilaahay xaq maamuusi jiray baa abaal baamarin abaalkoodi guddigiisa maamulay iyo mudan afkeenna leh aniga oo aan wada muujinayn madax ka kowgiisa waxaan gabayga miimka uga kacay ugu madiix raagay faallada waxaan ula marmaray meelo kale jaad ah yamyam baa mirkaa yidhi haddaan uunka maqashiyey muraadkan ka leeyahay nimaan garani waa mooge mar haddii la qoray anaa macallinkiisa gabagii yamyam ayuu ahaa cabdilla raagi ayaa isagu laftigiisa aan dabir shidan oo gabi noocaas ka tiriyey waxaan si kalan soo qaadanayaa isagana gaariye allah yarxamu oo ayaan dhawad dhintay caalinuta iyo woo bal tixra halkan maro tukayaasha duula warka way isu tabiyaan waa aftahan quraanjadu geeluna tawaawac kolka biyaha loo tubo waystibaax yaqaana afkaygow talaabiyo maxaad toos ku noolayd maxaad bale u taagnayd shisheeyuu tabiyi xeel muxuu kugu tuuntuunsaday tisqaadkaaga dhaawacay maxaa gabay tilmaamaa mahmaah tolmoonayd maluhu tiranoo qalbigaygu tabayaa maxay talada seegeen maxaa taar mid soo diray ka kaleeta tuuro laba tulad wadaagtee turjubaan u baahdeen qoraalkaagu tacabiyo muxuu dhigay turxaan
tartan ba aan alooso colba duc iska taagan alla ilaahay tabtaan rabay haddaa lagu tixgeliya tacaluusta wadeecada caawaba ha toogtay. marka raggii uu leeyahay raagacugaas iyo hebelgaarsiiy hebelgaarsiiy wuxuu leeyahay utukubihi gaado soddon tirada dhaafsiyo toban shaqal ku geeraar shibanaha ku taakuli hadal lama tasoobe guddigii ku tiirshee kugu taxay xuruufaha mahad iyo tahniyad si talada ay mutaysteen ka dultaag irjiin ayuu leeyahay isaguna maartay halkaasoo hadiyad uga dirayaa cabdulla raage oo isaga gabigiisa aan ku daabacay buuggan diiwaanka gabayada cadadkiisa shanaad isaga laftigiisu yacni damaashaadkii ayuu ka qayb galay mar haddii la qoray afkaygii baa la yidhaahdaa gabaygu waa gabaygu marka wuxuu leeyahay labaatan iyo laba aamusto iyo shaqal irmaaneeya amran iyo tilmaamiya guda aada iyo jooge iskudara xiriiriya falkaab ereyadee niica ebyan iyo haddaan magacuyaal ku arka joornaalada mar haddii la qoray mar haddii afkaygii la qoray aabba iyo hooyo mar haddaan amaasigii ka baxay lagu agoontoobay abaal waxaale nimanka afartaasoo abaabulay amiirnimo sin iyo garab jirtay nagu abuureen afafka qalaad iyo maxaa ereegta ii dhiibay anaa macalinoo raba dood anaa macalimoo raba dad loo furo iskuullada eh halkaasaa marka maaragtay nin gabay tiriyo iyo mid geeraar tiriyo iyo mid buraanbur tirisa iyo ma garanaysaa halkaasaa marka laga ambaqaaday taariikhdaasay soo ahayd yacni 1927-kii joornaalka halkaan kusoo dhejinay 22-kii January 2023 waa joornaalkii ugu horreeyey xidigta Oktoobar lagu daabacay halkaasaan ku dhejinay maaragtay waxa weeyaan labadii go-aan ee muhiimka ahaa ee markaa gacan ku qaatay waxay ahaayeen in yacni shaqaalaha in af soomaaliga rasmi laga dhigo shaqaalaha dowladdana maaragtay waxa weyaan lagu khasbo kii aan aqoonin shaqada laga saaro iyo tallaabadii kale ee geesinimada ahayd ololaha reer miyiga ahayd anigu waa ka qayb qaatay waxaan joogay gobolka ee Bakool yed tieglo meel yirahdo halkaasaan joognay iskuulkii lagu qoray intii ka dambeeyey markii dowladdii dhexe ay burburtay waxay noqotay arrin dayacan oo jaantaar rogan ah mas-uuliyaddii markii way baaba'day dadkeena halkan jooga dalabaabi baa la kala noocay qolo meel bay u qaxday xog warankii markii intii ugu dambeeyey hadda marka aan wax yar idin siiyo 20-kii sane ugu dambeeyey kutubta aan daabacnay ninkii rabaha qoro meeshii rabaha lagu daabaco mawduucu rabaha ka hadlo ciddii rabta ha qorto tirakoobka inoo qoran maanta waxa weeye 384 buug weeye oo kala duwan afrikaanka innaga ugu horeyna buugta 60-70 waxaa lagu daabacay dalka Sudan jaaliyad Soomaaliyeed baa daabacda shirkadan hadda la yidhaahda Scansion Publishers baa hormood u ah marka intaas waxa weyn waa tirakoobka waxay kala yihiin haddii aan wax yar aan ku noqdo buugtaas daabacan buugaagta la yidhaahdo literatureka gabayada heesaha maahmahada suugaanta ka hadlaysa ilaa waxaa ka daabacan 700-800 buugaagta caruurta iyo sheeko xariirooyinka waxaan ka daabacay 60-80 baa ka daabacan waxaan ka hadlayaa guud ahaan waxa xoog soomaaliyeed ay galay oo aynu daabacnay taariikhda iyo siyaasadda wax yar baa ka daabacan maanta waxaa la weydiinayay buugaag yacni taariikha waa meelaha ma garanaysaa wax yar waxay u baahan tahay cilmi marxaladan isku xiri kara oo historian taariikhyahana wax yar baa ka daabacan dumarka wax yar baa maaragtay dhinacay caafimaadka ka daabacan dhakhaatiir hadday jiraan dhakhaatiirta waa nimanka ugu liita ee wax qora wax yar baa ka daabacan kutubta diiniga ah waxaa ka daabacan ilaa iyo sodomeeyo qaamusyada waxaa ka daabacan 16 fiction novelska buwaagta la yiraahdo waxaa ka daabacan ilaa iyo sodomeeyo buwaagta cilmiga iyo sayniska iyo kombyuutarka wax yar wax ka daabacan 4-6 ganacsiga hadduu yacni iba furmay ilaa 10 bilingualka luqadaha laba luqoodka waxaa ka daabacan ilaa iyo 10 shirkada ajnabiga ayaa maarata ka shaqeeya dhinacaas waa dhinaca kutubta ku saabsan xog waranka haddaan idin siiyo jaraa'idka wixii ku saabsan jaraa'idka dhammaan waa wada maaragtay dhutinayaan koor baa ugu qadiimsan oo kasoo baxday dalka Finland 1987 baa la aasaasay waa noolya journalkaas Finnish of Somali baa kusoo baxa waxaa ku xigay halkan meelaha waxaa kasoo bixi jiray haboon iyo gobaad iyo warsan iyo bidhaan US-ka lagu daabici jiray waa wada maarta dhutinayaan kasmo iyo hal abuur kasmo waa hana qaaday London baa lagu daabacay Cabdiqaadir Shire ayaa maartay ka aatay fatra guud journalkaas waa journal yacni waxaa bishii 2007 waa journalka hadda ugu yacni cagafadhiyo weeye oo hana qaaday waxa kale oo dhan waa ay baabi'een
buugaagtan codaysan ee la audio box kamaarto waxa ka daabacan ilaa iyo 12-13 buugaagta la yiraahdo DVD video books waxa ka daabacan maarto ilaa iyo 12 e-books oo hadda loo socdo wax yar ba ka daabacan isaguna hadda bilaabi doono guud ahaan warbixintaas waa halka iyada ah afkeena ma hodan ba ma wax loo baahan yahay ba ma wax caruurteena aan barnaa waa arrin inoo fulan nin walba maarta waa meesha u jeediyo iyo garaadkiisa isay tahay waxaan soo qaadanayaa xubnaheena iyo il inta kelmadood ee ka farcanta matalan gacan waxaan ka oranayaa adeer carbi waa halkii maartay adeer maartay calimire gacan waa gacanta gacan banaani waqti waxaan uma gacan banaani gacan dhaaf gacan fudayd gacan furni gacan haadis gacan ka hadal gacan ku dhiigle gacan qaad gacan qabsi gacan saar gacan siin gacan togaaleen gacan weyni gacan yari intaas waxa weeye waa yacni kelmad gacanta la xiriidha oo halkaas ereygaasi ka kacan kaasa rasmi ah inta kalena markaa dhinacii rabo waa hodantinimada afkeena ka mid tahay naanaysta gacanta xataa haddaan soo qaadano waa gacamay iyo gacanlow iyo gacma gumud iyo gacan weyne iyo gacantimaamina gacma dheere gacma yare garaar guray haddaan afka soo qaadano ya hodantinimada afkeena wax kasta oo caaradla oo dhuban oo wax af badan weeye waxaan maarata waxba goynin af bilow waa quraacda af buurid waa dudida iyo xanaaqa af buuxsi waa intuu afkaagu qaadi karo cantiga ka buuxsa af celin waa turjubaan weeye maarata af celiya waa turjubaan af daray waa af beel maxaan ku yirahda af dhabaandhab waa wax yar oo lagugu hafraya weeye maarata af dhaq waa biyaha yare maarata yacni lagu luqluqdo af duub iyo waa qafaal wey heel waa la afduubay afgaab waa cudur sidaa firqu oogadoo kale afgashi waa qof kale maarata wuxuu ku yiraahdo oo hadal ku yiraahdo afgarad waa wax la isku afgarto afgaro waxa weeye qof hadalka aan si wanaagsan u dhihi karin afgobaadsi waa wax maarata hadal macaan oo hufan oo ma garanaysa aan daacad ahayn oon ma garanaysa bay ayuu yahay afgoosasho waa hore u dhicid weeye afgoosi waa hadal laga hortago af garofow waa cudur af ku dhaca af guri waa lahjad af hayeen waa turjubaan af haysasho waa aamus afkaaga hayso af haye waa qofka turjubaanka ah af jigid waraaniga hay af jigin maarto afka yacni haygu dhufan af juxuusi ma garanaysaa qof laga hadal badan yahay afka noole waa qofka aan yacni ficil ku daran ee hadla afka xoogle waa qofka maarata afkiisa ku shaqaysa af laawe waa af garooc af lagaado waa cayda af lagelid af lahaar afka toob afka libaaxle af lulato waa qofka hadalka aan suu karin af macaan ma garanaysa waa qofka aan af mishaarka ah af maal waa qofka maaragtay abwaanka af qaad af meer af maris af saar af taag af waaji af weyn af xiir af yaal waxaan socon karaa intaan doono oo kale oo beej baa igu soo qoran intaasu afkeenaale oo ma garanaysaa hodaynimada naanaysta xataa ka kacda haddaan iyadana aan wax yar aan raaciyo keliya af ballaar af balli af buur af bilaawe af cas af cad af dabayl af dalow af dawac af deero af dhuub afey af dulaakh af dhuxul af diinle af huuryo af gaab af gobaad af garooc af gori af guduud af guri af malaas af mandiil af ku caagli af ku ceebli af lahaar af layrshe af libaax af low af macaanshe af magad af muquuno af miishaar af taag af xakamo af yacay af gaduud af yare af yuub intaasuna waa qayb ka mid marti yacni waa af il haddaan soo qaadano marka waxaan rabaa waqtigiina wax kale aan siiyo waa saaso kale marka afkeenu waa hodan weeye ciddii marka ka faa'iidaysan lahayd oo ma garanaysaa iyadu waxaan ku soo gebagabaynayaa hodantinimada maaratay haddaatan maaratay qaar weydiinaya wadooyinka waxaa la yidhaha af soomaaliga jid iyo tub iyo dow iyo gudin iyo marin iyo kelin iyo malko iyo dhabbo iyo waddo iyo towre digdigo toobiye haloosi haad budul baa maanta halkan la iigu daray meelaha yar yarka waxaa la yihaahdaa luuq iyo surin iyo luuq iyo maxaan kula suryo iyo wadiiq iyo dus iyo kadhin intaasu
أنت سب مارتي يعني ووضيت المامين مشيرته كوا حتى بابورته مارتي يعني وحويين مقعيلة بتقول أي ليهين حقاف إيه كد عدى إيه لامي أفكارنا مركوا هذن يعني قبل قبدي ميلها بيفريسيكا وحان إلى هنا وحكم بده وبي يهرو يدردر يعل يور يلون بلي كل قل بغ شدان ددين ساح لاس قرغور انت سوا كمدي احكي لي افكارنا مركوا وحان لي واف هذنا وحين أبه هنده مارتين حوق للجليو او هلكن حسن هذا وحان كل هاي لا يشال ما يقدوم يا حسن بليز هلكن وحان وحان لو جب هي وكم غن واللايبرري ميوزيوم اف سومالي لو لو يعني لو دغه او لو كيديو او عرورتي اي مادان حفيزيده اسكو ود مرن اد مودون ان لو دورسنيو ورقد يعني اي ميس اي جبي ور وحاس وا كسقد انما انفعيان سومالي كلمة فارس هلكن وحان وتغي معلم صالح جامع عدل إستاذ كهل دونا لكن وحوي إن وحم قدر كي كوميونتي قام قن حقا أرضي يربارقتا أرض أجنبي أكبر من أرض الصومالي كمارتي هل كان واحد لا عم كده جناي صدق كل يوم نك هذا مذوب عضبي نجر هذين يموت حبي نبديا مركا أي نحسنه أي نوك عنه هل كده جي وحوي أهيلي أفكار جهويه كو أنغري أو كو أبوية وبتكينا وقدم بين بوقت هل كان اسمه حرمنا إن أنا جيب سدو وأيضا نريد كبر إذا كان نقول بوسقة ذن أنت أنا وايد كعسنا هذا يبدأ ما سير معناش عصير. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعدوا عبد المال الشعلي إن ما أنت وحن أؤمني إن حلفدا إن الموجنه تاجرنه إن مالنك فرت الصومالية دو ما أنت كل واحد كوب بجنته و international mothers day language و مالنك عالم كيونسكو أيقون ده يسأين لود بلدك قريست فرت هايو مركا النجوى دلنيردي إن كولومبوس هايو وحن أني مت حلفدا نقابن قابلني وقصو قبلني إن الموجنه إن أفكا هايو een maalinkii la qoray ragii qoray een dawladdi juhdiga iyo waqtiga ku bixisay marka waxaan aaminsanahay afka hooyo in la hormariyo waxaan aaminsanahay afka hooyo taariikhdiisa in laga run sheego waxa halkaan igula een garab taagan dhalinyarada gobolka Columbus Ohio een haddana waxaan u dhiibayaa walaalkay on my left side taagan een Bashir Hassan assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh magacaygu waxa la faara xareed waxaan halkan isku imaanay anaga iyo dhamaan jaaliyada joogta Columbus ee barnaamij looga hadlaayo maalintii xushida luqadda hooyo waxaan u mahadcelinayaa dhamaan dadkii isku soo dabaray barnaamijkan iyo dadkii maxay ahayd barnaamijkan ka soo qayb galay waxa muhiim ah in luqadda Soomaali luqadda wadankanaga ama luqadda hooyo loo dabaaldego بسم الله الرحمن الرحيم waxaan rabaa markii hore inaan umadceliyo dhamaan dadka ka soo qayb galay xafladan lagu xusay maalinta afka hooyo runtii waxa ahayd maalin qiimo leh oo dadka Soomaalida qiimo u leh waxaan rabaa markii inaan dadka xasuusiyo dawlad xoog leh iyo dad macna laha diyaariyay luqadan waqti badan geliyay inta hadda joogta laga rabaa ilaalinteeda dadkii ka shaqeyn lahaa way ka shaqeeyeen ajar iyo xasanad Allah ka siiyo laakiin anaga waxaan la ka rabaa ilaalinteeda iyo si looga taxadir laha ilmaha iyo dadka u baahan loo gaarsiin laha aad iyo aad baa mahadsantiin aan magacayga waxa la Umar Abdul waxaan ku noolahay magaalada Columbus Ohio aan maanta oo kale waa maalin qiimo leh dhabantii aan luqadda Soomaaliga in la xuso qiimo weyn ay u leedahay dadka Soomaaliyeed luqad micnaheedu waxa way secret ay leeyihiin dad community ah oo ay share gareystaan oo ay ku qarsadaan waxa ay u baahan yihiin marka waxa ku faraxsanahay maanta kale in aan luqadeena xusno aadan u maasantiin بسم الله الرحمن الرحيم مغاي وا مخان فار عبد الله وكن الكولومبوس اوهايو وها مانتا حفلتي هلكان كجيرتي مالنتي خسيده لوقده هويو ان وها نوغي يماداي مغالده سويدن محمد شيخ حسن او اه قورا سوماليا ادي ادي دوغو ماسين هي اسو هلكان نو كينا بوغاغ نوغ شيكي تاريخدا ان لوقده سوماليا سو مرتي اي وقتي لا سوبيي وها ادي ادي دوغو مهدعين لايا دولدي هوره كعانكا اي سوبيساي قورالكا لوقده سوماليغا luqadda Soomaalida waa luqadda kaliya ee wadamada Afrika ka xoroobay gumeystihii ilaa hadda ku hadasho luqadeeda first language-keeda Soomaalida ah
halka wadamada kale dhan u gumaystay gumaystayaashii ingiriiska iyo faransiiska ee ingiriis iyo faransiiska ku hadlaan marka waxaan leenahay waxaan isku baraarujinaynaa inaan luqada Soomaalida barno dhalinteena dambe ee ma taqaana ee Soomaaliyeed aad u maasantiin bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Haashim Taar Aadan oo ku nool magaalada Columbus maanta taariikhdu tahay 12ka February ama February waxaan ka qayb galnay xaflad lagu maamuusay afka hooyo ama luqada afka Soomaaliga runtii waxa ka faa'iidnay waxyaabo badan oo taariikhda afka Soomaaliga ah sidoo kale waxa meesha ka jira book fair ama buugaag lagu gadaayo meesha qiimo jaban oo luqada Soomaaliga ku qoran wax buugaag badan ayaan ka faa'iidnay marka aad ayaan ugu mahadcelinay intii soo qaban qaabisay iyo intii ka qayb qaadatayba waad mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Axmed Xasan Jooye oo ku nool magaalada Columbus gobolka Ohio waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo bandhigga buugaanta 22ka Febraayo waa maalin xusuus nagu mudan anaga hadaan nahay daayirta soo koreyso inaan afkeena ku faano waxaana si gaar ah aniga ugu mahadcelinayaa dawladda hore ee kacaanka ee uu hoggaaminayay Allahu naxariistay General Maxamed Siyaad Barre waana mahadsantiin bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Aadan waxaan galabta u imaanay meeshan inaan ka qayb galno xuska maalinta afka hooyo oo maalin taariikhi ah oo maalintii afka naga hooyo la qoray dadaal dheer kadib waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan dadka ka soo qayb galay hadaan unahay jaaliyada Columbus Ohio oo ku faraxsanahay waxaan gadanay buugaag aad u fara badan taariikhaan u dhageysanay waxaan ka soo qayb galay dad badan oo xusmad bulshada dhexdeeda ku leh marka aad u mahadsan yihiin dadka ka soo qayb galay waxa farxad ii ah inaan in la wadaago intuuna bishaareynaya naniga saaxiibkay mahad iyo akhyaar kale oo fara badan baa gacanta ku hayno inaan qorno afka hooyo taasoo ilmuhu ay ka faa'iideysan karaan waxaad ka heli kadhaa insha Allah ta'ala afsomali.so somali.so ilmahaagu si ay afsoomaaliga u bartaan oo si ayagoo raacaya habka technology-ga afsoomaaliga ay u bartaan insha Allah ta'ala mar rubu diyaar noqon doonaan kala qayb qaata waxaanu ku faraxsanahay inaan kunahan weynahay inaan badbaadin doono caruur badan oo Soomaaliyeed aad baan u mahadsantahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh bismillaah waxaan jeclaan lahaa in anoo ku hadlayo magaca jaamacadda Ohio State University iyo magaca community-ga Soomaalida inaan arrimo muhiim ah halkan ka sheego de waqti badan ma lahana wixii lama wada sheegi karayo laakiin waxaan rabaa inaan dhowr xaqiiq ama facts oo ku saabsan abkeena hooyaan ila cadeeyo marka ugu horeeyso saad la socotaan waddankii waxa ka dhacay dhibaato fara badan baa ka dhacday aad u ballaaran Soomaaliya dhibaatada dhacday oo ahayd dhibaato dhaqameed dadeed diimeed sidoo kale wuxuu galay af Soomaaligu galay oo afkii hooyo oo la qoray 1972 markii uu jiray 18 sano qaan gaaray ayuu dib dhacay marka 20 sano ayuu dib u dhacay 20 sano dib u dhacay hay'adda UNESCO oo ah hay'adda qaabilsan umadaha iyo luqadaha u qaabilsan waxay afka Soomaaliga ku sheegeen inuu yahay afka adduunka ugu socdaalka badan ayaa lagu sheegay afkeena afka adduunka ugu socdaalka badan waa xaq jirta weeye waxaa kaloo ayna ayaan darre ah in maanta waddanka Soomaaliya aan oran maayo dowlad goboleed ma oranay laakiin Soomaaliya guud ahaan meel baa joogeyno in afkii hooyo aanay waxba lagu dhiginba oo inta badan ama carabi ama ingiriis lagu dhigo de afkii la quursado la yeeseeyno inuu waa dhibaato kale soo jeeday weeye waxaan ku farxay mar aan tagay gobollada Soomaali Galbeed aan tagay in afka wuxuu ka qiimo ka lahaa oo lagu farxaa inaad arintaa ugu farxay marka waxaan oran lahaa iminka jaamacadda oo kale inta waxaad arkaysaa in ardaydii Soomaalida looga badan yahay barashada afkooda hooyo aada looga badan yahay oo ay dadka shaqeeya xiseynayaan halka muwaadiniintii la rabay afkooda inay u hiilayaan iyagoo aanay qiimo badan siinin taa waxay noqotay dhibaato ayay noqotay tan labaad haddii aan afka la baranin oo waalidka Soomaaliga wacyigaa yeelanin waalidka wacyigaa yeelanin haddii afkii uu dhumayaa marka Soomaalnimadana macnaha dhibaato ku iman doonto marka waxaan jeclaan lahaa ummada Soomaalida guud ahaan bal dib inta loo fikro dib la isugu noqdo waxaana waxa weeye dhaqanka la sheegayo iyo ma garanaysaa diinta sidiisaba wuxuu ku saleysan yahay waa afka haddii aanay mar af jirin dadka wax ka dhexeyn kare ma laha marka hadda cabsi badan baa jirto dadka aanay ogeyn jiilka soo bixi doona ku dhashay meelahan haddii aan la badbaadinin oo aqoonyahanada Soomaalida culimada mas-uuliyiinta wax garadka aanay door ka ciyaarin waxa dhici doonto
inaanan ka duunaan umadihii wadamadan yimid marar dabadeedna ku milmay halka waddankan ayaa dhici doonto marka soomaaliya siyaasad macno badan loo samayn mayso iyo qabiil iyo orod iyo wax raadis afka hooyo hala badbaadiyo waa wax dadka mideyn kara weeye waad maasantihiin asalaamualeykum calaykum waraxma بسم الله الرحمن الرحيم نحن مدعلين لنا سومالي ناشونال تي في يو ورياضة قصونا ومعركتي برامج كنوفوذي حفلة داني ومربضا بان قبرني وحن كفر عصرنا هنا يسيبونا سونا وصول لماطي ماشا محلو وصول بني داقن كسوماليين سوكر وحلو وصول بني قيب بواق شركة اسكانسوم وحانا رجينينا ان شاء الله تعالى انا فرطة سومالي يو اللوقات ده aan sii kobcino khaasatan qurba joogta oo aada ugu baahi qabo inaan sii korino waxaan sidoo kale muhiima inaan isbarno taariikhda iyo ma aragtay halganka fartan loo soo maray iyo luuqadda dhammaan intaba waxaan u mahadcelinaynaa dadkii noo suurageliyey fartan soomaaliga hadday ahaan lahayd dowlad iyo hadday ahaan lahayd dad kale intaba waxaana u duceynaynaa intay dhimatay sida dowladdii hore ee soomaaliya dadkii madaxda u ahaa madaxweynihii wasiirkii waxbarashada iyo intii caawisay dhammaan waa u mahadcelinayna allah u naxariisaan waana leenahay sidoo kale fartan oo farta laatiinka la qaatay waa fartii shire jaamac sidoo kalena waxaan leenahay faatixadan u marayna allah u naxariisa isagana kulley qofka hadduu uu dhintay hadduu nool yahay intaba abaalkiisa lama hilmaamo marka inaan taariikhda aan xasuusano u mahad celino wanaagii noo suubiyeen maaragtay inaan jiilka kale u gudbana ugu talagalnay insha allahu tacaala sanad kastana waa sii horumarinaynaa waa sii qaban doonaa marka aada baan ugu mahad celinaynaa somali national tv iyo daqa intaba maasantid.